Soomaaliya iyo Itoobiya. Taariikhan waxaa soo dhex maray dagaallo waaweyn oo ka soo bilaabanaya xilliyo durugsan ama fog, kuna salaysan ku hardanka dhul iyo lahaanshaha. Taasi waxa ay ka dhigaysaa xiisadda labada dal mid aan marnaba si fudud ku dhammaan karin, waana mid sii taagnaan doonta jiilasha dambe ee labada dhinacba ay xasuusnaan doonaan. Hardankuna ma noqon doono mid istaaga, waa mid saban kasta wadan doona taariikhihiisa iyo warinta gaarka ah. Itoobiyaanka oo midaysan sannado badanna dowlado iyo boqortooyooyin ahaa, waxa ay Soomaaliya oo 4 sano dowladnimada uun haysata ku qaadeen weerar ballaaran, kaasoo ay ku doonayeen inay ku dumiyaan. Laakiin Soomaalida oo midaysan way iska caabiyeen ciidamadii Itoobiyaanka ee dhisnaa ilaa ugu dambeyntii xabad joojin lagu heshiiyey 1964. Laakiin marnaba ma jirin heshiis ku wajahan qadiyadda laysku hayo. Mar kale, bishii Julaay sanadkii 1977 ayay labada dal galeen dagaaladii ugu adkaa ee ka dhaca qaaradda Afrika. Waxa ayna ciidamada Soomaalidu jabiyeen ciidankii isku magacaabi jiray libaaxyadii Afrika. Waxa ay qabsadeen kala bar dhulka Soomaali galbeed. Laakiin Soomaaliya nasiib darro siyaasadeed ayaa ku habsatay, taasoo inta badan qalinleyda wax ka qortay asbaabihii burburka Soomaaliya ay sababaha ka mid dhigaan guuldarradii dagaalkaasi xagga diblomaasiyadda. Maanta kama hadlayna taariikhda faca weyn ee loolanka labada dal, sida ay isugu xigtay iyo dhammaan ficilada arrinkaasi la xidhiidha, balse waxaanu eegaynaa 30 sano ee lasoo dhaafay sida aysan marnaba Itoobiya isku bedelin siyaasadeeda ku wajahan Soomaaliya. Si kasta oo shakhsiyaadka xilalka hayaa ay isku bedeleen, imaanshihii xukunka ee Mille Zanawe iyo Tigreegii TPLF 1991 markii ay xukunka yimaadeen TPLF ama Tigrey, waxa ay bilaabeen in gulufyadii ugu horreeyay ee colaadeed ay ku qaadaan Soomaali galbeed ilaa ay gaarsiiyeen in la gubo magaalooyinka, lana xasuuqo shacabka oo dhan oo aan kala saar lahayn, iyagoo ka duulaya aragtidii mingista haylamariyan ee dhulkuna waa Itoobiya, dadkuna waa Soomaali. Taasoo ahayd qadiyadda siyaasadeed ee Addis Ababa. 5 sano kadibna waxa ay qaadatay Itoobiya siyaasad kale oo ah inay hubka isugu dhiibto dhammaan qabqablayaashii dagaalka Soomaaliya, taasoo gaartay in labada horjooge ee Soomaali ah oo dhexdooda isku cadow waxay isku daba maraan daqiiqado uun la kulanka Mille Zanawe oo labadaba saaxiib la ah, haddana kala haya, hubkana wada siinaya. 1996 waxa ay Itoobiya go'aamisay inay ciidamadeeda u dirto Soomaaliya. Weeraradii ugu horreeyay ayay ka galeen gobolka Gedo. Taariikhda weerarkii koowaad ayuu noqday ee Soomaaliyadu xorta ahayd ay ku soo galaan ciidan Itoobiyaan ah, iyagoo xilligaasi sabab uga dhigtay Addis Ababa inay difaacanaysay amnigeeda qaranka oo ay dareentay halis kaga soo wajahan kooxo Islaamiyiin ah oo isku urursanaya gobolkaasi. Isla sanadahaasi, Itoobiya waxa ay walwal ka qabtay dadaallo ay wadeen dalal carabeed iyo shakhsiyaad Soomaali ah oo ku wajahan in Soomaaliya loo qabto shir dib u heshiisiineed oo dowlad loogu dhisayo, taa oo aysan saamayn ama farin gelin ku lahayn Addis Ababa, waxayna go'aamisay siyaasad cusub oo ah in la burburiyo gabi ahaanba qorshahaasi. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Itoobiya oo uu maamulayo siyo masfankii lagu dilay buuraleyda Tigray dhowaan, iyo ra-iisul wasaarihii Itoobiya ee xilligaasi Mille Zanawe oo kaashanaya siyaasiyiin Soomaaliyeed, waxa ay ku guuleysteen in la fashiliyo isku daygii Qaahira oo ay masaaridu doonaysa inay isugu keento dhinacyada Soomaalida. Isla sanadahaasi, waxa ay ka hortagtay Itoobiya kulan Cali Cabdalla Saalax doonayo inuu isugu yeero 6 ka mid ah hogaamiyo kooxoodyadii Soomaaliya, taasoo ay Maraykanka ka iibisay inaysan sax ahayn in Yemen dhexdhexaadiye ay ka noqoto arrimaha Soomaaliya. Sanadkii 2000, shirkii carta waxa ay Itoobiya ka shaqaysay sidii ay u fashilin lahaayeen iyadoo olog iyo saaxiib dhow la noqotay qaar ka mid ah hogaamiyo kooxoodyadii Soomaalida, ilaa ay gaarsiisay in dowladaha reer galbeedka laga iibiyo inaan la taageerin dowladdii uu hogaaminayay Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ugu dambeyn ku fashilantay gudaha Muqdisho. 4 sano kadib ayay xukuumaddii Cabdiqaasim Salaad Xasan ugu dhammaatay kiilomitirro kooban oo ku yaalla Muqdisho iyadoo aan waxba qabanin, sidaas oo kalena la kulateen dagaal adag oo diblomaasiyeed oo ay Itoobiya ka iibinaysay reer galbeedka oo ah inaan la taageerin, iyadoo ka dhex arkaysay faraha masaarida oo weligeedba ay is hayeen Addis Ababa.
sanadkii 2004 Itoobiya oo xubin iyo door firfircoon ka ah urur goboleedka IGAD ayaa abaabushay shirki Eldoret Mdegate Kenya oo lagu soo dhisay dawladda ku meel gaarka ahayd. Kadibna waxaa Itoobiya qaadatay go'aanka inay 400,000 kun oo ka mid ah militarigeeda u daabusho Soomaaliya si ay xilligaasi ula dagaalamaan kooxihii maxkamadaha oo ku baaqay sanadkii 2006 bishii November inay ciidda ku Addis Ababa ku tukan doonaan. Saddex sano kadib, Washington oo ahayd maalgeliyaha fikradda Addis Ababa ay ciidankeeda ugu daabushay Soomaaliya waxa ay mar kale wadajir labada dhinac isla go'aamiyeen in la beddelo hoggaankii dawladda ku meel gaarka ah ee ay ku dhisay Nairobi ayna keenaan kooxaha mucaaradka ee ciidamadooda la dagaalamaya hoggaanka. Mar kale oo ay Jabuuti u garteen inay noqoto halka lagu soo dhiso madaxweyne iyo xukuumad kale, iyagoo markasta ka cararayay in Addis Ababa lagu qabto madal wada hadal oo dowlad loogu dhisayo, sababtuna ay tahay inay og yihiin xasaasiyadda Soomaalidu ay ka qabto Itoobiyaanka. Imaanshihii Sheekh Shareef Sheekh Axmed, Itoobiya kama reemin inay hore u sii wadato ficiladeeda. Geeridii ra'iisul wasaarihii hore ee Itoobiya Mille Sanaawina kama dhigin in ay soo afjarantay siyaasaddii Itoobiyaanka ee ku wajahnayd Soomaaliya. Dizaylan Hayle Mariam ayaana halkiisii ka sii waday, isagoo u isticmaalayay inuu markasta dowlad goboleedyada cadaadis ay ku saaraan xukuumadda federaalka ee Muqdisho ilaa qayb ka mid a taageero buuxda ay siinaysay, unana macaamishay sidii dowlad gaar ah. Itoobiya waxa ay ku leedahay gudaha Soomaaliya in ka badan 3 qunsuliyood iyo safaaradeeda Muqdisho oo kaabiga ku haysa fiila Soomaaliya. Wardoonkeeda gudaha waxaa lagu qiyaasaa wax ka badan 1,000 qof oo ay mushaar siiso Addis Ababa. Dhammaantood waxa ay fulinayaan siyaasadda Itoobiya. Inta badan safaaradda iyo qunsuliyadda hadda ay ku leedahay gudaha Soomaaliya waxaa la geeyay shakhsiyaad Soomaali ah, taas oo ay muddo dheer waqti gelisay Addis Ababa sida ay u bari lahayd hannaanka diblomaasiyadda iyo doonisteeda. Isbedeladii Itoobiya ka dhacay sanadkii 2018 iyo imaanshiyihii Abriil ee xafiiska Abi Axmedka hadda xukunka jooga marnaba kama dhigneen inay soo afjarantay siyaasaddii Itoobiya ay kula macaamilaysa Soomaaliya. Waxaase la rumaysan yahay in duruufaha gudaheeda ka jira ay mashquul ka dhigeen iyo is-haysiga qowmiyadaha. Xoogaal kala socda xaaladda siyaasadda iyo damaca Itoobiya ay ku wajahda Soomaaliya waxa ay rumaysan yihiin in laga soo bilaabo boqoradii ilaa EBDRFT u dambaysay ilaa iyo BB-da hadda joogta ay dhammaan ku socdaan hal siyaasad oo ah inay aaminsan yihiin in dhulka Soomaalida iyagu ay leeyihiin, taas oo ay marar badan dhulka iyo dadka ku nool laba ka kala dhigaan ayna ku muujinayaan damacooda ku wajahan doonista Soomaalida. Sida ay sawir ahaan u bixinayaan marar badan siyaasiyiinta Soomaalida ee ah in xukunka Itoobiya qofka uu isla beddelo, taasi kama dhigna xaqiiqo ayay leeyihiin dadka sida dhowla socda Itoobiya. Itoobiyaanku qowmiyad kasta ha ka yimaadee, xukunkana ha jooge, waxaa ka go'an raacidda wada siyaasadeed kal hore la jeexay, lana garanaya meesha ay ku dhammaanayso oo ay u muuqato. Koox khubaro gaar ah oo daraasaysa arrimaha Soomaaliya oo keliya ayaa hoos tagta wasaaradda arrimaha dibadda ee Addis Ababa, waana halka jaangoysa hadba nooca loo wajahayo siyaasadda Itoobiya ee ku wajahan Soomaaliya. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xudu xiriir fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida ugu sahlan yahay iyo sida ugu dhaqso badan yahay. Ma jeceshahay inaad barato Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta shariicada? Ugu kaalay markaska Nureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur'aanka, Higaada iyo culuumta kale Islaamka.